nin ayaa waxa uu caabuqa coronavirus ugu dhintay gudaha waddanka Philippines, kiiskaas oo noqonaya midkii ugu horeeyay ee la xaqiijiyay ee ka dhaca meel ka baxsan waddanka Shiinaha. Bukaanku 44 jir Shiineys ah ayaa waxa uu ka tegay magaalada Wuhan ee uu caabuqani ka soo bilowday. Waxa uu muuqanayay inuu caabuqu haleelay ka hor inta uusan gaarin Philippines, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. In ka badan 300 oo qof ayaa caabuqaasi u dhintay tan iyo markii uu dilaacay, kuwaas oo intooda badan ku nool gobolka Hubei, halka in ka badan 14,000 oo qof uu haatan caabuqu haleelay. Mareykanka, Australia iyo dalal kale oo badan ayaa waxay dilkooda ka hor istaageen inay galaan ajaanibta ka imanaya Shiinaha, sidoo kale waxay karantiileen muwaadiniintooda markii ay dalkaasi ka soo laabteen. Kiisaska coronavirus ee lagu arkay dunida ayaa waxay ka badatay kiisaska cudurkii noocaasi oo kale ahaa ee seras, kaasoo ku faafay in ka badan 20 dal sanadkii 2023. Hase yeeshee, heerka dhimashada caabuqan cusub ayaa aad ugu hooseeya midkii hore, oo taas waxay tilmaamaysaa in sidii kii hore uusan waxu dilin. Asiye Maxamed Cabdi, Star TV.